تقت لك الأرواح يا رمضان، وهفت لشدو طيورك الأذان، وهمت سحائبك الندية رحمة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ما هذا ما أنت ديسكله وحي نوسي سعنده ونعشر هذا إني بشهر رمضان وكلا كي تضباد حق سؤالها أنا وكلا كي أفراد وحرنتي أنك عبدور دارني يا داد بضان سؤاله صدح دي عشاء لصور لافي شيخ وكتش وابيرنتي سوء عيريني waxaan marka ka codsan lahaa runtii inay dib uga daawadaan bogga sheekha ee Facebook ama YouTube ka sheekha ama TV-yada marka Home Cable TV iyo Sun News oo habeen walba marka su'aalaha ay ka baxaan. Waxaan si toos ah marka u geedi doonaa su'aalaha qaybta koobaad ee la xiriirta ahkaamta. Sheekhu wuxuu leeyahay su'aasha ugu horeysa waxa bisha Ramadaan la qabtaa koobab kubada cagta. Taasina waxay keentaa in dadka ciyaaraya qaarkood ay soonka soo jabiyaan ama ay caytamaan ama ay dagaalamaan. Marka qofkii qabtay ee koobka dhigay wax dambi ama ku leeyahay. Su'aasha labaad waxa uu leeyahay Sheekh, waxaan leeyahay xanuunka macaanka, waxaan aan qaataa dawada macaanka maalintii 4 jeer. Marka hadii fidyadii aan bixinayo bisha bilowgeeda aan sii wada bixiyo oo caruur agoon oo baahan aan sii siiyo ma iga gudeysaa? Su'aasha saddexaad waxa uu leeyahay Sheekh, markastoo aan suxuuranayo minniyo ayaa la iga baahan yahay? Waxaan ilaa waabuleyna niyeysto mise suxuurta aan cunaya ayaa igaga filan niyada soonka. Su'aasha afraad waxa uu leeyahay Sheekh, qofku isagoo salaad ku jira wax ma loo sheegi karaa? Tusaale ahaan oo kale anoo guriga kasii baxay haddaan ku idhaahdo markaad salaada ka baxdo waxaaya waxaa samee ma samayn karaa ma u sheegi karaa buu leeyahay. Su'aasha ugu dambeysa qaybtan waxa uu leeyahay Sheekh, aniga oo musaafir ah ayaan ka mashquulay oo aan haleeli waayey salaadii duhur salaadii casar waxaan la tukaday markaa jamacii. Marka labada salaadood ma duhur ayaan horeysiinayaa mise waxaan horeysiinayaa buu leeyahay salaadii casar jamacse maxaa lagu gaadhaa oo goorma ayaa la odhan karaa marka qofkaasi jamici ayuu soo gaadhay? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Kubadda la ciyaaraya Ramadaan waxay sabab u noqotaa dad badan inay soomka jabiyaan, sidaas su'aashaba ku jirtaa. Marka qofka ciyaaraya haddii uu jabiyo bishii Ramadaan ciyaartaa daraaddeed, dembi weyn buu ku dhacay. Marka Islaamkii mid ka mid oo Ramadaana buu ku xadgudbay, waxaa ku waajibay inuu Ilaahay u toobad keeno, dibna aanu ugu noqonin soona qalleeyo. Haddii Ramadaan kubad la qabanayo habeenkii ha la qabto, laakiin casarkii la ciyaaro waa arrin aynu odhan karno dad kale ka dambeeya. Waxaa dhiirigeliya had iyo jeer hay-adaha samafalka sheegta oo da'yarta kala dagaalamaya Ramadaanta. Marka qofka maalgeliya wuxuu soo galayaa walaa tacaawanuu calaa al-ithmi wal-cudwaan, dembi iyo xadgudub ayay isu kaashadeen ka ciyaaraya ka maalgeliyaba. Marka Ramadaan in lagu xadgudbo karaamadeeda sabab la'aan qofku uu jabiyo ama mid jabinaya la kaaliyo waa xaaraan. Qofku haddii uu macaan qabo ha tijaabiyo inuu soomi kariyo, in kale haddaanu soomi karaynin qallayna karayn raashinkun buu bixinayaa. Raashinkaasina waa 30 kilo, waa qadimi karaa maalin walba markuu afurayana wuu bixin karaa, labadaba way bannaayin. Markuu qofku cibaadada niyoonayo shardi maaha inuu ku dhawaaqo nawaytu sooma qadin, inuu intaasoo kale akhriyo ama usalli farda duhri, wax daliila ma laha taas. Niyo waxaa kuugu filan inaad soo kacday oo aad u diyaar tahay inaad suxuurato. Maxaad u suxuuranaysaa? Dib berri baad soomaysaa, intaasaa kuugu filan. Anniyatu maxalluha alqalb, niyada meesha laga niyoodaa waa qalbiga. Marka waad niyeysantay kol haddaad ku talagasho inaad suxuurato oo aada soonto, in wax la akhriyaa daliil ma leh. Qofku markuu tukanayo hadday lagama maarmaan noqoto ishaarana waad siin kartaa, gacanta ama waad qaban kartaa si aada u saxdo qibladiisa wixii la mid ah, kelmadana waad ku odhan kartaa.
waanay dhacdayba rasuulku sallallahu calayhi wasallam isagoo salaada ku jira inuu ishaarooyin bixin jiray amaba qof tukanaya uu la hadlay, way dhacday. Axaadiista way ku soo aroortay saxiixa ah. Salaadii duhur hadday kaa tagtay ood casarkii jamac la tukanayso, jamaca iskala tuko horta, kadibna duhurkii soo celi. Laakiin haddaanad jamac la tukanayn, casarkii baad horeysiinaysaa, waxaad horeysiinaysaa baan leeyahay cafwan, duhurkii baad horeysiinaysaa, kadibna casarkii, saasaad isugu xigsiinaysaa. Laakiin haddii jamac jiro, jamaca iskala tuko, kadibna soo qallee salaadii kaa tagtay ee duhurka ahayd. Wallahu aclam. Jamaca inta ugu yara lagu gaari karaa, macnaha wuxuu uga jeedaa ayaan filayaa, marna waa ragcada, marna waa fadliga jamaca. Ragcada sala joogaad ku soo gaari karta ama rukuucda, laakiin fadliga jamaca wuu soo gaari karaa qof intaanu imaamku salaada ka bixin. Haddii markaad Allaahu akbar tidhaahdo, uu isaguna yidhaahdo assalaamu calaykum, waad soo gaadhay fadligii jamaca. Laakiin badownimo waxa ah dadka qaarkood ka baxa oo wuxuu sanaya kol haddaanad fadhiisanba mabaad soo gaarinba, dabeetana intuu hareeraha eegaabuu mid kale cusub iska bilaabanaya. Marka badownimada ama aqoon daradu waxay ku seejin kartaa fadliga aad gaari lahayd. Wallahu aclam. Jazakallahu khayran fadiilata sheikh. Qeybta labaad ee su-aalaha, su-aalyaduna sidoo kale jamaca la xidhiidha, waxa uu leeyahy sheekh, haddii aan ka habsaamo salaada jamaca ee masjidka annagoo dhowr qof ah, kadibna aanu jamac labaad samaysano, darajadii salaada jamaca ma leenahay? Su-aasha xigta gabadh baa soo qortay, waxay leedahay sheekh, indhakuusha dumarka waxaanu ku ogeyn in dumarku ay marsadaan, waxaanan maqlay in raggu marsan karo, markaa miyay u bannaan tahay ninku inuu indhakuul indhihiisa mariyo? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay sheekh, haddii aan qaadka iska daayo inuu xaaraan yahay ina aan ogahay ilaahay dartiina aan uga tago, deyntiisii laygu lahaa miyaan iska bixinayaa, mise waa xaaraan sidaasaan markaa iskaga dhaafayaa? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay sheekh, ilaahay subxaana watacaala wuxuu qur-aanka ku sheegay waalidka ku dhalay in loogu duceeyo waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, markaa ducada ayeydayo isoo korsatay haddii aan ugu duceeyo ma soo gelaysaa, mise ducadaasi waxay gaar u tahay labada waalid ee ku dhalay oo keliya? Su-aasha ugu dambaysa qaybtan waxa uu leeyahay sheekh, qofka diinta caaya haddii uu sidaa ku dhinto isagoo aan ka toobad keenin, salaad ma lagu tukan karaa? Dadku marka ay jamac labaad sameeyaan iyadoo jamacii hore la tukaday, way helayaan fadligii jamaca, maadaama jamaca labaad mashruuc yahay. Masala khilaafiya weeye, jamaca labaad masaajidka ma lagu tukan karaa? Culimmadu waxay u badan yihiin haa, waanay dhacday waqtigii rasuulka sallallahu calayhi wasallam isagoo arkaya jamac labaad in la sameeyey ama uu amrayba. Sidaa daraaddeed, mar haddii jamacii labaad mashruuc yahay oo dadkii ka hore soo gaadhi waayay jamac labaad ay sameeyaan, fadligii way leeyihiin. Indhakuusha iyo ragga, raggu wuu indhakuulan karaa litadaawi laa litajamul bay leen culimmadu, sida dumarku isugu qurxiyaan isuguma qurxinaya raggu, laakiin wuu isticmaalayaa indhakuusha iyadoo tadaawi loo isticmaalayo. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sallallahu calayhi wasallam waxa uu lahaa, inna khayra ma iktaxaltum bihi alithmid aw khayra maa tadaawaytum bihi alithmid, calaa macna alxadiid, indha kuula isku daweysaa waxaa u fiican ka ithmidka la yidhaah, waa qayb fiican oo ka mid a indha kuusha. Markaa maadaama uu leeyahay waxa ay isku daaweysaan, daaweyn ba u isticmaalayaan raggu. Deynta qaadka, markii hore aada liqliqday waad iska bixinaysa, haddaad bixin weydan waa lagu diliya, waa lagu dakhri. Markaa dadka waxooda intoo la gurto in la yidhaahdo qaad iyo balwad buu ahaa, lagu kala bixi maayo. Qaadku waa xaaraan, waa sax, haddaad iska daaweysayna allah ka aqbalo, wax fiican baad samaysay. Laakiin fitnada ka imanaysa iyo dhibaatada daraaddeed, dadku waxay kugu lahaayeen iska sii, kadibna tala raaci nasiixa, waxaad tidhaahdaa war aniguna waan iska daayay, adiguna iska daa, waxaana qaadanaysa iyo waxaad walaaqaysaa midna xalaal maaha, talada raaci. Laakiin isqabsiga iyo dagaalka wixii keenaya
waa laga feejignaanaya. Ducada waalidka waa run, ilaahay baa ina faray ama inoo la qimay habka aynagu ducayn lahayn waalidka. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, waxaad tidhaahdaa markaad waalidka u ducaynaysa aabbiyo hooyo, ilaahay u naxariiso sidii ay anigaba iigu naxariisanayeen markay isoo rabeeyeen, ila rabaayadana naxariistiya. Marka haddii aad aabbiyo hooyo dhaafinayso, waqul rabbi irxamhum kamaa rabbayaanii kamaa rabbawnii sagiira, jamac baad ka dhigi markaa adiga oo duca ahaan un maaragtay ugu ducaynaya. لكن مركز لفظه آيات الراعي صو مصنها سات كدين دونتا كد ابن وادو وذنيون دونتا قفك دين تعايا إلهي رسولك ديو عايو شيدا صو أنا عايب لهين طبعا هو قالوا بي دانو توبت كينين أول أغي إنانو توبت كينين اللي قمتو كنيو لكن هلا إسكهو بصدو إنو توبت كيني إنكالا marka qofka arintan oo kale ay ka dhacdana waajib waxa ku ah isaga dadka ag joogana waxa sunna waha u fiican kaalintooda iyagoo qaadanaya in lagu la taliyo inuu toobad keeno ilaahay u noqo toobad keen dibu ashahaado laakiin hadii loo yeeynaan u toobad keenin de waa gaal waa murtad marka salaad ma leh wallahu aalam jazakallahu khayran qaybta u dambeysay su'aalaha fadiilada sheekh su'aasha koobaad waxa uu leeyahay qofka soo qoray sheekh waxaan ku noolahay dalka dibadiisa buu leeyahay dalka dibadiisa aniga iyo ubadkayguba kolkaas sakaatul fidriga waxa iga bixiyay waalidkay oo dalka gudihiisa jooga ma iga gudaysaa buu leeyahay sakaatul fidriga la iga bixinayo su'aasha labaad oo iyaduna sakaatul fidriga si raacda waxa uu leeyahay sheekh waxaan ku noolahay dalka dibadiisa sakaatul fidrigana waxaan u soo diraa dalka iyo tuuladii aan ku koray qiima ahaanna waxaa laga yaabaa inay si yar dhaafaan buu leeyahay waxa aan soo diray iyo waxa laygu leeyahay kolkaas sidee ayaa la isu waafajinayaa buu leeyahay su'aasha saddexaad sayilkani waxa uu leeyahay sheekh waa gabadh waxaan ku noolahay bay leedahay wadamada gaalada waanan shaqeeyaa isla markaana waxaan ku shaqeeyaa surwaal iyo shaadh aan cawradayda muujinaynin marka sheekh ma ii bannaan tahay maadaama ay qasab nagu tahay inaanu markaa dharkaa ku shaqeyno oo aan nala ogolayn inaan dhar kale xidhanno su'aasha afraad waxa uu leeyahay sheekh waa gabadh sidoo kale waxay leedahay waxaan ahay gabadh xaas leh ninkaygii oo dalka dibadiisa ku maqan oo shaqaystaana wax masruufa ima siiyo kolkaan weydiiyana wuxuu igu yidhaahdaa ma hayo marka maxaan ka yeelayaa bay leedahay miyaan codsan karaa markaa furriin su'aasha ugu dambaysa gabadh ayaa soo qortay waxay leedahay sidoo kale sheekh waxaan ahay xaas oo dalka dibadiisa jooga oo balwadda qaadka leh ayaan isku dhacnay waxaanan ku yidhi fur isna wuxuu igu jawaabay bay leedahay waan ku furay oo saddex baan ku furay oo lix baan ku furayna kala kaxee aniguna laba dalqadood umaan ku lahaayo mar hore wii furay baa jirtay subaxnimadiina wuxuu igu yidhi waan qaadiraysnaa iyo waxyaabo la mid ah marka dalqadahaasi miyay dhacayaan ayay leedahay fadiilata sheekh sakada sakaad fidriga haddii adigoo dabadda jooga lagaa bixiyo oo qof gudaha jooga uu kaa bixiyo maadaama aanad haysanin adugu waxa kula gudban un inaad adugu wakiilato kol haddaanad sabi ahayn haddii qof sabiyi keligii dabadda uma safray nin weynaatay baa muuqanaysa marka adugu wakiilo waayo cibaadooyinku waxay u baahan yihiin qofka ay ku waajibeen xilkaska mukallafka inuu isagu iska bixiyo ama cid uu u wakiishay marka ayuu qofku iska bixin unuuna hebelow ma kaa bixiyaa waanu idhaahdaa ama waanu idhaahaa hebelow iga bixi sakaad fidri waan saxaysa dabadda haddii aan looga baahnayn ba dadkaa ku ag jooga aanay ahayn dad fuqaraa ama baahan bulshada soomaalida ee baahan ee gudaha waddanka joogta waad u soo diri kartaa waayo baahidu xaggan ay ku badan tahay xagga qiimaha waa run way isweydaarsan yihiin waxaa laga yaabaa halkan in kilooga bariisi nus dollar uu yahay xaggaa dabaddana uu ku qiimaysan yahay hal dollar iyo badh marka qiimaha la eegaya waa ka halkan waxaa laga rabaa un ama laga doonayaa qofkii kastaa bixinaya sakaad fidriga inuu bixiyo laba kiilo iyo badh hadday laba dollar iyo badh noqonayaan nus dollar haddii la xisaabiyo way yaraanayaan marka raashinkaasun baa laga rabaa inta uu qiimo yahay halkaaga hadduu qaali ku yahay halkan uu ku jaban yahay waddanka gudihiisa
ka jaban bad raacis diqofku siyaada ku darana wax dhibihi kuma jiro oo dadka qaar kood baa lacag siyaada soo dira intii ka tufdiriga marka laga bixiyo inta kalena sadaqo sunnah bay u noqonaysaa su'aasha inantaas surwaalka gashanaysa ayna soo weydiisay waa fahmayna oo kale waa arin la xidhiidha shaqooyinkan gaalada lama ogola gabadh hayruufayso xijaab weyn sidata inay u soo shaqo tagta xafiiska sidaa daraaddeed waxaa la odhanayaa diraiskaasay meeshu leedahay diraiskaa gashaama naga tag markay u sahlan tahay ama dadaashaba khimaar yar bay raacin karaysa shaarki iyo surwaalka khimaar yar ama masar yaray dhakadiyo intaa qoorta ku xidho ayay raacin karaysa intaasaba la ysku haystaa surwaalkiina waa surwaal dabcan dee aan xijaab dusha kaga sii daysnayne sida kaa raggaba unbuu cagihii iyo hoostiiba ay u qalaalan yihiin marka ma fasixi karayno xijaab la-aan inaad shaqo u shaqo tagto adigoo xijaabkii iska tuuraya faralkaa qur-aanku sheegay inaad adduunye raadsato marka meel lagu ogol yahay xijaabka iyo shaqadu isu kaa waafaqayaan raadso oo ama dalkaaga iskaga soo noqo ama wadamada muslimka u shaqo tag ama dad kaloo muslimiinoo ku ogol shaqada iyo xijaabku inay isu kaa waafaqaan laakiin xijaabku waa diin ee diintii inaad u tuurto dunya aada raadinaysa fasixi kari mayno markaa iskaga tanaasulo diinta ilaasho ninku haddii uu ku biili waayo waa gabadha kale ee su-aasha 14aad leh dalqada way codsan kartaa gabadhu laakiin waa inay deeyo mudeeca tahay iyadoo diyaar ah oo khilaaf wadin oo mutamakina la ydhaa ogol ninkeedii iyo aqalkii iyo reerkii hadduu biilin waayo maxkamadda way kaashkateyn kartaa fasakhaadna way codsan kartaa mar haddaanay fitnada iyadu wadine isagu waajibkiisii dayacay ila ilaahay wuxuu ihi liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu allah qof waliba wixii uu helaya inuu siyaabo ahayd ubadkiiyo oorida haddii uu dayacay oo uu si calaada u bixin waayey waa sababaha ay ku mutaysan karto inay fasakhaad dalbato su-aasha u dambaysa 15aad waxay sheegaysaa gabadhaasi ay leedahay dhowr jeer buu furriinkii ku celceliyey ma furanahay haddaanad sidaa ku furnayn maxaad ku furmi lahayd mar buu furay oo mar labaad buu furay oo mar saddexaad buu ku furay waad furan tahay marka wixii kale xuquuqaha kala raadsanaysaan isula taga qaadi ama culimada kolba meesha aad joogtaan idinka agdhow iyo haddii xataa isku noqonaysaan oo ay suuragaltay qiila raadiyada laakiin sidaa aada sheegtay imaka waad ku furan tahay wallaahu aclam jazaaka allahu khayran ilaahay subxaana wa tacaala sheekh maxamed sheekh cumar dirir ha ka abaalmariyo miisaanka xasanaadkan ilaahay ha u saaro innagana ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco kulankan kulanka xiga intaynu isugu iman doonno sidaas ayay inagu gabagabooday wasalaamu calaykum waraxmatullah تاقت لك الأرواح يا رمضان وهفت لشدو طيورك الآذان وهمت سحائبك الندية رحمتان فعشوشبت من فيضها الأزمان.